بسم الله الرحمن الرحيم بلستيل كسو دوادا واركي اينو هل كان اذن كاسو قد بنترني فالان جنرل كان هديات قعصب تايو اذن هوري سبسكريب وصارن فالان هدى سبسكريب صار سيدو اكلنا قنبالير كفرو سيمر والبايكو وصو دعان حواه حساسي اه يورارك اينو هل كان سو قللنو مغال كان هديات كاشي فالان لايك صار سينا شير قروا السحاب تايدا لودان بلستيل واركي نقضو بدا حساسي اه ياتكم اغلي دونتان وحاكم اذا ayadoo dadka Soomaaliyeed ay aad u hadal hayaan kiiska Ikraan Tahliil ayaa warar hordhac ah oo hoos u helayno waxa ay sheegayaan in nabadgudu ay hayaan dad ku lug leh dilka Ikraan Tahliil wararku waxay intaa ku darayaan in cadeymaha nabadgudu ay hayso ay ugu horeeyso dadkaas ay soo bandhigi doonto oo sida la sheegay markii Fahd Yasiin uu golaha amniga qaranka uu gudbiyo xogta Ikraan Tahliil kadib warbaahinta ay dadka Soomaaliyeed loo soo bandhigi doono dad ku lug leh kiiska Ikraan Tahliil oo ayagana laga hadashin doono shirka golaha amniga qaranka oo maalintii shalay ahayd baaqday goormeeb uu qabsoomayaa xaaladii ugu dambeeyay ee Fahd Yasiin xaggee uu ku sugan yahay la taliyaha amniga qaranka mudane Fahd Yasiin warar ayaynu idin kaga haynaa wasiirka duulista hawada Duran Faarax oo amar diido ku sameeyay ra'iisul wasaare Roble kadib markii uu ra'iisul wasaare Roble amray amarro ku aadan garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq garoonkaasi kadib go'aanadii uu soo Roble jecleysan ee ka soo kala baxay maamul goboleedyada iyo beesha caalamka waxaa ka jiray in Roble uu hadda door bidayo inuu la heshiiyo madaxweyne Farmaajo dhistiyaal warkeena qodobada wada xasaasiga ah ayaad ku maqli doontaan ee ku soo dhawaada warkeena oo fiksan waxaanu mar kale idin xasuusinaynaa haddii aad channelkeena ku cusub tihiin fadlan subscribe saara sidoo kalena gambaleelka fura furta si mar walba aad u heshaan xogaha hoose ee xasaasiga ah ee aynu halkan maalin walba idin kula wadaagno iyadoo hadda dalku ku jira xaalad xasaasi ah aad ayaad mahadsantiin aynu u gudagalno warkeena iyadoo dadka Soomaaliyeed ay maalmihii ugu dambeeyay ama aynu dhahnay bilihii ugu dambeeyay ay aad u hadal hayeen kiiska sargaarada Ikraan Tahliil ayaa warar hordhac ah oo aynu helayna waxa ay sheegayaan in nabadgudu ay hayaan dad ku lug leh falka Ikraan Tahliil ee wararka aynu helayno waxa ay tibaaxayaan in nabadgudu ay gacanta ku hayaan dad la sheegay inay ku lug lahaayeen fududeeyeen wax ka ogaayeen kiiska Ikraan Tahliil ama qaarijinta Ikraan Tahliil oo la rumaysan yahay inay gacanta u gashay kooxda argixisada ah ee Al-Shabaab cidda ay hayaan nabadgudu waxa ay tahay kuwii fududeeyay ee u sahlay Al-Shabaab inay gacanta ku dhigaan sargaalada Ikraan Tahliil ee wararku waxay sheegayaan taliyaha amniga qaranka ahaana taliyihii hore ee nabadgudu Fahd Yasiin markii uu dalka ku soo laabto golaha amniga qaranka uu la wadaago xogta rasmiga ah ee kiiska sargaalada Ikraan Tahliil kadib warbaahinta lala wadaagi doono codad muuqaallo ay duubeen kaamirooyinka qarsoon CCTV loo yaqaano iyo sidoo kale dad ayagu hadlaya ama laga hadalsiinaya sheegayana inay ayagu la kulahaayeen kiiska Ikraan Tahliil Ikraan Tahliil waxay ahayd sargaalad sare oo ka tirsan nabadgudu kooxda argixisada ah meesha ay degan tahay inta ugu yimaadeen ma ay saqaarajin ama halkaas kama is afduuban waxaa jira dad dowladda federaalka ahna aan ka tirsanayn Al-Shabaabna aan ka tirsanayn oo ah shacab oo labadaba ka madax bannaan balse ayagu fududeeyay in Ikraan Tahliil ay gacanta u gasho argixisada Fahd Yasiin oo asagu laga doonayay inuu xogta kiiskani golaha amniga qaranka maalintii shalay ahayd uu soo bandhigo waxa uu hadda ku sugan yahay dalka Turkiga gaar ahaan magaalada Istanbul halkaas uu ka degan yahay hotel ay amnigiisu aad u alaalinayaan sirdoonka dalka Turkiga kadib markii maalmihii la soo dhaafay uu qashashaad kala kulmay dowladda Djibouti oo kaashanaysa dhinacyo kale oo ka soo horjeeda asaga sida aynu wararka ku helayno Fahd Yasiin 48 saac ee soo socoto ayay u badan tahay inuu soo gaaro dalka golaha amniga qaranka ama shirka golaha amniga qarankana waxay u badan tahay 3 maalmood in lagu soo foole gudahood in lagu qabto in dadka Soomaaliyeedna loo soo bandhigo xogta sargaalada Ikraan Tahliil waxana warar aynu helayno hordhac ay sheegayaan in dadka Soomaaliyeed ay ku qancin karaan ama ay ku qancin doonaan warbixinta ay soo bandhigaysan nabadgudu sawta uu wane uu Fahd Yasiin u iman waayay ayaa waxay tahay iyadoo maalmo koor sidaad ogsoon tihiin
oo safarkii uu kaga yimaada Turkiga ee dheera saacado badan qaatay markii uu Djibouti soo marayay in dawladda Djibouti carqalad kala kulmay taas oo ku keentay daal aad u farabadan in Turkiga ayuu hadda ku sugan yahay sida aynu idin sheegnay waxayna u badan tahay in saacadaha soo socda uu ka soo baxo Turkiga soona gaaro magaalada Muqdisho si uu shacabka Soomaaliyeed iyo golaha amniga qaranka uu ula wadaago xogta kiiska Ikraan Tahliil. Dhanka kale, ra'iisul wasaare Roble oo asagu maalmihii ugu dambeeyay dagaal adag kula jiray madaxweyne Farmaajo ayaa wararku waxay sheegayaan in hadda xoogaa isbeddel uu ku yimaaday. Sida aynu ogsoonahay, ra'iisul wasaare Roble waxa uu aad u danaynayay in maamul goboleedyada iyo beesha caalamka uu taageero ka helayo, taasoo fududayn lahayd inuu meesha si sahlan uga saaro madaxweyne Farmaajo sida hadda ka hor ku dhacday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Allahu naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo markaasna asna ay isqabsadeen ra'iisul wasaarihii xilgaarsiinta ahaa Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde markii dambena beesha caalamku markii ay Nuur Cadde u heelisay uu meesha si fudud uga baxay Cabdullaahi Yuusuf asagoona ankee waqtigiisa dhammaysan doorashana aan laba gaarin. Sabab arrinta ugu weyn ee uu Roble rabay arrintaasi ayay ahayd in madaxweyne Farmaajo uu ka takhaluso asaguna uu dalku ka noqdo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare awoodahoo dhan hadday tahay mid ciidan iyo mid dhaqaalena uu asagu hormuud u noqdo, balse beesha caalamka iyo maamul goboleedyada warka ay soo saareen ayaa waxa ay ku noqotay dhirbaaxo aad u kulul oo ilaa iyo hadda uu kasoo kabsan lahay ra'iisul wasaare Roble. Sida aynu warar ku helayna waxay sheegayaan in Roble hadda uu go'aansaday ama uu danaynayo inuu madaxweyne Farmaajo ay si nabad ah ku wada dhammaystaan inta doorashada laga gaarayo maadaama aysan wax u dhicin sida uu filayay. Roble ayaa la sheegay inuu hadda door bidayo inuu la heshiiyo madaxweyne Farmaajo. Wararku waxay sheegayaan in gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha galmudug Axmed Cabdikaariye Qorqor labadaba uu fariin u diray, fariintaasoo uu ekeydna dhexdhexaadiya aniga iyo madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, warar aynu helaynaa waxay tibaaxayaan in wasiirka wasaaradda duulista hawada Duran Faarax iyo ra'iisul wasaare Roble saddexda maalmood lasoo dhaafay ay isku ficneyn. Sababtu waxay tahay in wasiirka duulista hawada uu diiday amar kaga yimaaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya injineer Maxamed Xuseen Roble. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, in haddii laga celinayo diyaarad ama dhaqdhaqaaqiisa lala soconayo, cidda ahamiyadda ugu horeysa leh waa hay-adda duulista hawada iyo wasaaradda duulista hawada. Wasaaradda duulista hawada waxaa wasiirka ah Duran Faarax oo sida la sheegay ay aad isugu dhow yihiin siyaasad ahaan madaxweyne Farmaajo. Sidaa daraaddeed, amar kasta oo wasaaraddaas la soo marin lahaa ayaa waxa caqabad ku noqday baa leeyahay wasiirka duulista hawada oo asagu marar badan diiday amarro kaga yimaaday dhanka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirada ka tirsan xukuumadda Roble ayaa iyagu ku kala duwanaaday qaabka ay u wajaheen amarrada ka imaada ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah, iyadoo wasiirada sida wasiirka warfaafinta oo maalmo ka hor markii ay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu isqabsadeen amar uu siiyey ra'iisul wasaaruhu amarkaasoo ahaa in aanan warbaahinta qaranka aan laga soo gudbin karin wararka dhanka madaxweyne Farmaajo u ogolaaday, halka wasiirka amniga asagana warar uu diiday amarro uu ka helay dhanka ra'iisul wasaare Roble, amarradaas oo ka mid ahaa in xaaladii markay taagnayd nabad sugidda ee markaa jiray Fahd Yasiin, go'aanada dhanka xafiiska ra'iisul wasaaraha ee ka soo baxa in la soo mariyo dhanka wasaaradda amniga. Wasiiro dhowr ah ayaa iyagu qaarna waxay diideen qaarna ogolaadeen amarka ra'iisul wasaare Roble. Sida aynu warar ku helayno xaqiijiyay Danjire Xasan Xudume Jimcaale oo asagu ilaa hadda madaxweyne Farmaajo ugu magacaabay wasiirka amniga inuu ka qayb gelayo shirka golaha amniga qaranka, oo markii ankee shirkaasi uu ka qayb galo war saxaafadeedka laga soo saari doono ay u badan tahay inuu asaga uu akhriyo, halka wasiirka amniga ee ugu magacaaban ra'iisul wasaare Roble uu asaguna ku shaqeeyo wasaaradda amniga. Wasaaradda amniga hadda waxaa ku shaqeeya Cabdullaahi Maxamed Nuur oo uu Roble u magacaabay, halka nabadsugidda ama taliska nabadsugidda uu ku shaqeeyo taliyaha kumeel gaarka ah ee uu madaxweyne Farmaajo u magacaabay Gaashaanle Yasiin Fere. Dhanka kale,
maxaa ka jira in warqad uu u diray bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda ra'iisul wasaare Roble warqadaas oo ahayd in lacag $9 million ah oo 2018-kii ay dowladda Soomaaliya gacanta ku dhigtay iyadoo dowladda Imaaraadka ay soo gelinaysay Soomaaliya si ay carqalad uga samayso waa sida ay dowladda Soomaaliya markaas sheegtay in uu ra'iisul wasaare Roble uu lacagtaasi doonayay in akoonkiisa gaarka ah lagu soo shubo warqad aan la xaqiijin karin rasmi ahaanshaheeda ayaa waxaa la soo geliyay warbaahinta iyo sidoo kale baraha ay ku kulmaan bulshada warqadaas oo sida muuqatay uu ku saxiixnaa madaxweyne aynu dhahnay ra'iisul wasaare Roble 15-kii bishaana loo diray bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda oo amarkaas uu amarna lagu bixiyay in lacagtaas Imaaraadku ay leeyihiin lagu soo shubo akoonka ra'iisul wasaaraha sida warqadda ku qoranna la sheegay in dowladda Imaaraadku ay arintaasi ka warqabto oo ay amartay in lacagtaasi lagu shubo in lacagtaasi lagu socodsiiyo howlaha howlaha xukuumadda warqadaasi ma xaqiijin karno inuu ra'iisul wasaare Roble diray balse warar aynu xaqiijin karno ayaa waxa ay sheegayaan maalmo ka hor markii uu ra'iisul wasaare Roble tagay bangiga dhexe waxaa la sheegayaa in maamulka bangiga dhexe uu ra'iisul wasaare Roble ka codsaday in ay soo tusaan meesha ay taalo lacagta Imaaraadka laga qabtay sida aynu ka soo xiganay maamulka bangiga dhexe iyo sidoo kale ila kale oo lagu kalsoonaan karo oo aynu la xiriirnay ra'iisul wasaare Roble markii maalmo ka hor uu booqday bangiga dhexe waxaa la sheegay inuu maamulka ka codsaday in la soo tuso la geeyo meesha ay taalo lacagtii Imaaraadka laga qabtay arintaasi waxa ay sii rumaynaysaa warqadda warbaahinta iyo baraha bulshada lagu faafiyey habeenkii xalay ahayd inkastoo afhayeenka xukuumadda uu arintaasi beeniyey balse warqaddaasi markii la eego waxay u muuqataa inay tahay mid rasmi ah oo markii la eego saxiixa iyo habqoraalka ay u qoran tahay waxaynu ogsoonahay in maalmo ka hor ra'iisul wasaare Roble warqad uu asagu ku saxiixan yahay uu u diray wasaaradda maaliyadda warqaddaas oo uu ku amray wasaaradda maaliyadda in aysan bixin karin wax lacag ah oo aan ka haday tahay mushaarka ciidamada iyo shaqaalaha uusan asagu amrin arintaas oo rumayn karta warqadda warbaahinta lagu faafiyey habeenkii xalay ahaa inkastoo ay beeniyeen xukuumadda ama xafiiska ra'iisul wasaaraha dhanka kale warar aynu helayna ayaa waxay sheegayaan in maamul goboleedyadu ay isku raaci lahaayeen ilaa iyo hadda shirka garoowe maamul goboleedyada qaar ayaaba la sheegay inay qabaan in shirkaasi laga baaqsado sidoo kale shirkaas markii la isugu tago oo sida la filayo maalinta talaadada ah ay isugu tagi doonaan 12-ka bishan laba maalmood kadib magaalada garoowe maamul goboleedyada ayaa la sheegay in anke markii ay halkaas isugu tagaan maamul goboleedyadu inaysan isku aragti noqon karin maadaama maamul goboleedyadu ay iyagu fikrado kala gedisan ay aaminsan yihiin meelo ay ka midaysan yihiin waa jiraan oo ay ugu horeyso in doorashada ay saameyn weyn ku yeeshaan iyo in sidoo kale soo xulista xildhibaanada aqalka hoose iyo habraacyadaas oo dhan ay iyagu awoodda ugu badan yeeshaan balse fikrado badan oo aysan ka midaysanayn ayaa jira wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Puntland Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan oo qoraal kooban soo saaray ayaa ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee haatan ka taagan gudaha madaxtooyada Soomaaliya Qowdhan ayaa shaaca ka qaaday in xiisadda u dhaxaysa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha ay salka ku hayso arrimo ay ka mid yihiin dastuur jebin iyo hor socod la'aanta doorashada isla markaana lagu xallin doono magaalada Garoowe wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in khilaafkan oo saameeyay doorashooyinka uu ku soo dhammaan doono caasimadda Puntland ee Garoowe khilaafka jiitama una dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxay xaajadooda ku dhammaan doontaa laguna xallinayaa caasimadda Puntland ee Garoowe ayuu yiri wasiir ku-xigeenkan sidoo kale Cabdi Ibraahim sharaxaad kama bixin sida ay Puntland ku wajahayso dhexdhexaadinta labada mas'uul ee ugu sarreeya dalka dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday shirka gaarka ah ee hoggaamiyasha maamul goboleedyada ay ku leeyihiin Garoowe isagoo si weyn u bogaadiyay shirkaasi soo dhowaada ayaan idin leenahay madaxda maamul goboleedyada hooyada federaalka gacmo furan ayay idinla diyaar tahay
doorasho ayayna rabtaa ayuu ku sii daray qoraalkiisa. Ugu dambeyn waxa uu hoosta ka xariiqay inay Puntland diyaar u tahay inay sii ambaqaado doorashooyinka si looga gudbo xaaladda kala guurka ah ee haatan lagu jiro. Hadalkan ayaa ku soo aaday iyadoo Puntland ay horey u qaadacday shirkii Golaha Amniga Qaranka oo uu maalmo ka hor madaxweyne Farmaajo iclaamiyay. Dhanka kale, midowga Yurub ayaa ugu baaqay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble inay soo afjaraan khilaafka siyaasadeed ee maalmihii dambe cirka isku sii shararay. Midowga Yurub ayaa sidoo kale bayaanka ay soo saareen ku sheegay in loo baahan yahay in goodi socodka doorashada aan la hakinin oo lagu wado si nabadgelyo leh, iyadoo la raacayo jadwalkii hore ee lagu heshiiyey 27-kii May. Waxay tani fure u tahay badqabka dadka Soomaaliyeed. Dhammaan danayaasha arrimaha Soomaaliya waa inay xakameeyaan xasiloonida guud ee Soomaaliya iyo gobolka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay midowga Yurub. Waxa uu khilaafkani xoogaystay kadib markii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hakiyay awoodda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxaana saacado kadib tallaabadaasi ka soo jawaabay ra-iisul wasaare Roble oo sheegay in madaxweynuhu uu wado jabinta heshiisyada doorashada, carqaladaynta howlaha xukuumadda, iyo abuurista xasilooni darro, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay xaaladihii u dambeeyay ee siyaasadda dalka, isagoo baaqyo kala duwan u jeediyay madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Roble, madaxda dowlad goboleedyada, iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh oo hadalkiisa uu walaac badan ka muuqday ayaa sheegay in shacabka ay iyo maalgadaya iyo sidoo kale meesha caalamka ay walaac weyn ku abuurtay xaaladda siyaasadeed. Waxaa kor soo martay cabsida ah in dalku uu galo xaalad aan la garanayn meesha ay ku dhammaan doonto. Hooyo iyo aabo kasta waxay bilaabeen inay ka fakaraan mustaqbalka ay caruurtooda u qorsheeyeen iyo waxa iska bedeli kara. Ganacsada kasta hadda waxa uu ku walwalayaa maalgashiga uu dalkiisa ku sameeyey. Shaki ayaa ku yimid rajadii wanaagsanayd ee mustaqbalka dalka, ayuu yiraahday Xasan Sheekh Maxamuud.